بسم الله الرحمن الرحيم مقعي قواب شدار وعيس ما انتو حينو عمكا كسي ودي دونا لكتر كي لباد statistics وحينو صوبراني عشر كان كي كوري frequency distribution كسيابة عن الله سميه إيا سيدا data raw data لوغو بدلو into frequency distribution تاسو نغن لوي سمين يمركا معنو لوغو آخريو تلابة كوباد organizing data أينو صوبراني organizing data marka la sameeyay waxa inuu waxa loo baahan yahay in raw data di original form ka ahayd loo bedelo into frequency distribution taas oo la isticmaalo doona classes iyo frequencies waxaanu maanta ku darsan doonaa marka sida graphs loogu sameeyo marka dataasi ee graph loogu muujiyo hadaynu ku soo celinno siyaabaha frequency distribution ka loo sameeyay marka koobaad waxa la dhisaa greeny number of classes ka haday group type dataasi oo ay data value ay aad u weyn tahay oo very large tahay waxa la sameeyaa inuu nidi classes classes ka hadii jeer waxa ruula 5 ilaa 20 inay u dhaxeeyaan laakiin hadii inta ay ka bataan ama ay ka yaraadaan inta badan waxa adkaata in si fiican loo garto habka ay isku raacayso datadani marka waxa hadii jeer lagu recommend gareeyaa oo lagu taliya marka la rabo inaad classes isticmaasho inaad 5 ilaa 20 aadu dhaxaysiisid iyadoo ay jirto baynu soo baranayna qaadida lagu heli karo number of classes ka waana da shamarka wiridki oo class wiridki waa in la soo saaro class wiridka si loo soo saaro waana da shamarka hore range ka datadaada maximum keda ama the highest value iyo the lowest value waana da sha kadib waana da range ka u qaybisa number of classes ka sidaas ay kugu soo baxaysa marka class wiridku haddii points ay soo galaan round up baad sameysaa dhinaca dhaatada ay u weyntahay ayaad u kaxaynaysaa to the next convenient number numberka ku habboon markaad round up sameyso oo kaba soo qaad 5.6 oo kale waxaad geynaysaa 7 baad dhaatadaada ka dhigaysaa tusaale ahaan markaa haddii point noocaas u yimaado kadib class limitkaad helaysay adigoo markaa marka hore soo qaadanayay dhaatadaada numberka ugu yar dhigaya markaa first rowga koowaad ee lower limitka ee first classka ka markaad dhigto waxaad u geynaysay si aad lower limitka second class ka hesho class width-kaaga and so on saasad ku helaysay markaa lower class limitka kadibna upper class limitka waxaad ku soo saaran jirtay inaad first class limit and upper class limit of the first classka inaad halka jarto then aad hesho markaa upper class limitka aad hesho madama first and lower class limit ka second class ka aad halka jirtay saas ay sagana waxaad ugu sii geynaysaa mar walba class width kaagi tusaale ku soo celiyay oo markii hore casharkii hore ku qaadanay si mar labaad aynu u fahanno kadib taaligii baad sameynaysaa taaligii waxaad ku marka garanaysaa marka aad frequency distribution kiina aad ku soo saarto eeg tusaale ahaan aynu mar labaad soo celinayna waa kii hore aynu casharkii hore ku qaadanay si ardayda qaar oo damcayn aad loo faahfaahiyo aan bal tusaale ahaan labaad ku soo celiyo waxaa lagu yidhi sample datadan waxaa la soo qaatay 30 GPS global positioning system GPS 30 xabo ayaa la soo iibiyey dollar baa lagu soo iibiyey macnaha lacag dollar lagu soo gaday midkiiba qiimaha uu joogo waa kaalkani loogu qoray 30 GPS qiimayaashoodii mid walba xabad walba halkaasay noogu qorantay waxaa lagu waxaad samaysaa hadaba dhaatadan markaysaa u taalo waa raw data waa data aan bislayn u baahan inaynu bislayno fahansiino dadka habka koowaad organizing bay organizing markaa maxaynu samayn doonaa frequency distribution that has 7 class wayna la siiyay markaysaa muxuuna leeyahay lagu dhaatadan waxay leedahay 7 classes bay leedahay oo 7 class ayaad u samayn doontaa okay dhaatadan aynu marka hore isla eegno number of classeska waa 7 waa given find the class width berg class width kala soo bax class width-ka intaada la soo bixin maxaa laga rabaa dhaatada inaad eegto dhaatada markaad eegto maxaad eegaysaa numberka ugu weyn dhaatada ayaad soo saaraysaa maxaa ugu weyn 400 iyo konta baa dhaatada ugu weyn markaad indhaha raaciso maxaad arkaysaa kolomka koowaad ilaa 400 iyo konta baa ugu weyn ilaa 400 kolomka labaad baad soo soconaysaa maxaad hashay 400 iyo konton kolomka saddexaad 400 baa ugu weyn uc marka maxaa dhaatada ugu weyn
dhaatadaada maximumkeedu ama highest value-geedu waa 400. Lowest value markaad eegto waa 900. Marka maxaa range baa halkaa ka soo baxaya? Soo maayn. Range-ka marka maxaa lagu helaa? Highest value-ga oo laga jaray lowest value-ga. Marka eeg, range-kii waa kan. Waa maximum minus minimum. Imika waa isku yar qabanay, range-kii waxaa la isku qabtay iyo width-kii baa la saddex geliyay. Marka maximum minus minimum markaynu kala jarno, maxaa ku soo baxay 300 iyo 900. Intani maxay tahay? Waa class width-kii. Dhaatada ugu weyn iyo dhaatada ugu yari inta u dhaxaysa weeyaan. Waa 391. 300 iyo 100 iyo 900-kaasi si aynu markaa class ula soo range-kii weeyaan baa kabada. Sorry, waa range-kii. Si aynu class width-kii markaa ula soo baxno, maxaynu samaynaynaa class width-kii maxaa lagu heli jiray? Range-kaaga oo aad u qaybisay number of classes-ka. Number of classes-ku waa kuwan, waa given, waa ina la siiyey. Markaad isku qaybisay maxay kuu soo baxday? 55.86. Round up baa dhinaca dhaatada ugu weyn tahay ee u kordhayso u rowngaree. Marka 55.86 dee waa inaan hal ku soo darno, maxaan ka dhignay 56. Imika halkaa saddex qiimaad haysata: kow, number of classeski waa 7, class widthki waa 56, iyo rangekii oo ah 391. Marka ardayow, markaad dhaatada rabto inaad marka hore fahanto, waa inaad horta eegtaa oo dhaatadaada. Mararka qaar waxaad ka dhigi kartaa waxa la yidhaha data array ama data array. Data array waxaa la yidhahdaa waa dhaatadoo rearrangement lagu sameeyey. Data array waa maxay? Waa when the data is rearranged according to it is minimum to maximum. Inaad halkay u yartahay ka bilowdo ilaa halkay u weyntay, ama according to data inay se isku raacraacayso. Oo categorical markay tahay dhaatadu, maxaynu samayn doonaa names ama waxaynu qori doonaa in order, markaas se isku raacayso inaad u habayso. Markastoo dhaatada la habeeyo oo loo habeeyo habka loo akhrin karo ayaa maxaa la yidhahdaa data array. Okay, halkaa imika maxaynu fahannay? Waxaynu dhaatadii kala soo baxnay range-kii maximumka iyo minimumka aynu kala jarnay. Waxaynu nala siiyey classeskii oo zebene. Labadaa markaan isku qaybino range-kii iyo classkii, maxay noo soo baxay? Width-kii markaa 56 baan imika haysanaa. Kadib waxaad u imanaysaa inaad samaysato wixii la odhanayay class limit-ka. Class limit-ku maadaama ay dhaatadaadu grouped aad ka dhigtay, waxay leedahay markaa aabar iyo lower. Okay, use 59. Minimum value as first lower limit. Dhaatadaada minimum value-geeda soo qaada lagu. Dhaatadeeda minimum value-geeda maxay tahay? Halkaa markaa 900 baan idhi, sorry, waa 59. Soo maarkaysa? 450 marka laga jaro 59 maxay soo baxday? 390. Marka minimum value-gu waa 59, right? Raali noqda? Halkaa 900 ma. Okay, 59 baad soo qaadanaysaa. Markasta oo aad rabto inaad class samayso, lower class-ka ayaad ku bilaabaysaa ama lower limit-ka. Lower limit-ka minimum value-gaad soo qaadanaysaa, first lower limit-kaasaa ku noqonay. Kadib waxaad ku darsanaysaa class width-kaad haysatay. Middo midda ku xigta aad ku helaysaa marka. Maxay noqonaysaa? 59 marka loo geeyo 56 maxay kuu soo baxday? 450. Second lower class limit-kii waa inagaa helnay. Second class-kii oo lower limit-kiisiya waa inagaa helnay. Third class-ka lower limit-kiisi aad ku helaysaa 415-kan, uun haddana ku sii dar 56-kii. Maxay kuu soo baxi doontaa? 475. Haddana 475 baad ku sii daraysaa 56, maxaad ku helaysaa 427 and so on ilaa 7 class aad saa ku buuxiso. Maxaa kuu dhiman? Upper limit-ka. Upper limit-ka seenu soo saaranaynaa? Upper limit-ka waxaad ku soo saaranaysaa lower limit-ka second class-ka. Halkaa maxaa lagu dhahaa upper limit of the first class is 140. One less than the lower limit of the second class. Marka lower limit-ka second class-kaagu baad halka jaraysaa. Marka 415 halka jaro, maxay soo baxday? 414. Halkaa maxaad dhiganaysaa? 414. Okay, intan seed ku helaysaa. Intan waxaad ku helaysaa class width-kiin baad usii geysanaysaa. 414 markaan usii geeyay 650 waa 470. 470 markaan 650 u geeyay waa 226. 226 markaan 650 u geeyay waa 282. 282 markaan 256 u geeyay waa 338. And so on. Sidaasay ku socdaysaa. Okay. Class width-kaagi unbaad usii geysanaysaa. Add the class width of 56 to get the upper limit of the next class. Next class saan baad ku helaysaa ilaa
maximum value-gii qiimihii ugu sarreeyey ay ku gaadho markaa oo aad soo saarto 450. markaa class limit-kana sidana laguna soo baxaa. Okay, maxaynu u baahannay taaliga inaan sameyno? Taaliga iyo frequency-ga maxaynu u eegaynay? Waxaynu eegaynaa number of data value kastaaba inta uu range-keena u dhexeeyo. Kaba soo qaad 59 ilaa iyo 104 waa maxay? Waa class. Class-kaagaas muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay lower limit iyo upper limit. Inta number u dhexeeya ayaad data-da ka tirinaysaa. Imika maxay la noqotay? 5 bay noqotay. Bal aynu ku noqono data-da. Way. Rowga koowaad ka soo bilow. Rowga koowaad maxaa ka yar? Maxaa ka weyn 59? Maxaana ka yar 104? 9 badaysaa durba. Kow. Imika 9 kaas waa maxay? Waa kow. Soco. 70 ka ugu. Isna waa 2. 2 data-da heshay imika value oo ka sarreeya 59, 104 ka yar. 2. Risaka rowga eeg. Isla isaga 59 saddex baan hayna. Saddex rowga saddexaad 100. Halkaa maxaa ku yaala? 4 baad haysaa. Markaas 4 iyo 95 waa imisa? Waa 5. Marka imika halkaa maxaan fahmay taaligu imisu noqday? 5 adiga arkay. Saa loo sameeyo inagi soo aragnay oo kashanaad lagu soo xidho frequency-gi markaa maxuu noqday? 5. Saasoo kale 115 ilaa 107 maxaa u dhexeeya ood ka soo heleshay? 8. 171 ilaa 226 maxaa u dhexeeya? 6 and so on. Saa maxaynu ku soo saarnay taaligii iyo frequency. Marka hore maxaynu helnay class-ki. Maxaa ka horreeyay inta aan hadasho? Range-ki. Range-ka maxaad sameynaysay? Maximum-ka oo laga taray minimum-ka. Class limit-kana maxaad ku helaysay? Range-ka oo u qaybisay number of class-ka. Number of class-ka weyna la siiyay muxuu ahaa? 7. Okay, midpoint of the class. Seelo kala soo baxay inuu qaacidada loo leeyahay. Macnaha lower class-kaaga kasta ayaa waxaad ka jarisaa upper class-ka. Row kasta kan and so on. Marka 59 plus 114 loo qaybshay 2. Okay, intaas soo noqonay. Maxay ku soo baxday? 56.5. Halka maxaad heshay? Midpoint. Class midpoint baad heshay. Class midpoint. Muhiim buu inoo noqon doonaa marka aynu samaynayno graphics-ka eeg class midpoint-kaas and so on. Dhinac kale maxaad samayn kartaa? Haddaad first class midpoint-ka hore hesho, kuwa kale waad la soo bixi kartaa adigoonan iskuba qaybin oo intaad isku geyso aanan isku qaybin. Maxaad samaynaysaa? Class midpoint-ka koowaad ee kuu soo baxa unbaad u geysanaysaa class midpoint-kaagii 56. Markaad 86.5 u geyso 56, markaad u geyso maxay kuu soo baxday? 142.5. haddana 142 baad u sii keenaysaa 56, maxay kuu soo baxaysaa? 198.5. haddaad labadan isku geysood laba u qaybsana intana may soo baxaysaa. Markaa labada haba waad ku soo saaran kartaa. Relative frequency-ga of a class ee lagu helaa as a ratio form, weliba percentage baa loo xisaabiya, waka waa portion ama ratio or a percentage of the data that varies in a particular class. Markaa relative frequency-ga maxaa lagu helaa? Class frequency kasta oo aad haysato oo each row kastaaba uu leeyahay ood u qaybisay the number of sample size-ki, total number-ki. Waka frequency-ga loo qaybiyey n. Marka maxay noqonaysaa? Halkan maxaa haysataa 59 ilaa iyo 104. Frequency-gaygu 5 buu ahaa. Totalka waa imisa ahayd? Dhaatadaadu dhaatadaydu 30 GPS bay ahayd. Maxaad noqonaysaa markaa? 5 loo qaybiyey 30, waxay ku soo baxday 0.17. haddaad rabto inaad percentage u beddesho times 100 maad ku dhufanaysaa, maxay ku soo baxaysaa? 17%. Okay, sida exidenti maxaad u qaybisay? Haddana 30-ki maxay ku soo baxday? 0.27. 6-ki maxay ku soo baxday? 0.2. mararka qaar waynu inoo socon doontaa, waxaynu qaadan doonaa graphs aynu muujinayno relative frequency-ga ayaanu isticmaalnaa. Marka isaguna muhiim buu yahay inaad fahanto relative frequency-ga inaad fahanto. Why? Cumulative frequency of a class ee lagu helaa the sum of the frequencies for that class and all previous classes. Cumulative frequency waa isku geynta frequency-ga class-kan aad haysato balaas wixii ka horreeyay oo dhan. Imika tusaale ahaan 59 ilaa 104 frequency-ga aynu haysanaa waa 5. Dee wax ka horreeya oo frequency ka horreeya ma jiro. Dee 5-tii ma toos soo dhigan adiga arkay. Laakiin marka 115 ilaa iyo 107 ay tahay, frequency-gu muxuu soo baxay? 8. 8-dan
laakiin previous class baa jirada waa 5 isku geebay noqonaysaa marka markaas kiisa mise kuusoo baxaysaa 13 soo maaha right and so on kii ku xigana muxuu soo baxayaa labadiisii horaad u geysanaysaa qaacidadan maxay ku leedahay cumulative frequency-ga u fiirso cumulative frequency of a class waxaa lagu helaa zamka isku geynta frequency-yada for that class ee class-ka aad markaa joogto oo iyo all previous class-ya wixii ka horreeyay marka 59 ilaa 14 class-kaasi ee shan baa frequency-ga noqday whata frequency of that class bal haysa and all previous class bal haysa may shan baad soo dhiganaysaa laakiin markaad joogto 15 ilaa 17 frequency-gaada istaa waa maxay waa 8 laakiin all previous class ma jira haa shan baa jirta waa adigaa 13 haddana markaad ka timaado lix weeye lix laakiin maxaa jira haa previous baa jira 13 baa jira waa adigaa 6 waa 19 and so on marka cumulative frequency-gii say ku soo baxday ilaa tiradii ay soo buuxsato iminka table-kan waynu samaynay ee classes-ka waynu soo samaynay waad fahamsantay saa loo samaynaya buugintaad qaadato ayaad samayn kartaysaa soo maa frequency-gii daatadaad ka helaysaa soo maa midpoint-kii maxaad samaynaysay classes-kana intee isku geysa laba u qaybinaysay okay relative frequency-ga seed ku helaysay waxaad ku helaysay each frequency kasta ayaa maxaad u qaybinaysaa total-ka okay summation of frequency maxaayna tahay soddon marka relative frequency markaan baari maxaan helayaa summation of frequency loo qaybshay number of frequency ayaa maxay la mid had iyo jeer waa in daatadaadu hal ay leekaata ama percentage markaad u bedesho boqolkiiba boqol noqoto cumulative frequency-ga nambarka ugu dambeeya caadiyan waa inuu tiradii data setka waa inuu noqdaa soddon okay hal qodob bay naga dhimano waxa la yidhaha class boundary oo iyadana aynu graphics-ka soo socda aynu kaga faa'iidaysan class boundaries waa the numbers that separate classes without forming gaps marka class boundary waxa loo sameeyay boundary waa xuduud baad iga arkay xuduud waxa la rabaa inayna gaab jirin marka xuduudda haddii jeer baad iga arkay halkaas hadday xuduuddu noqoto deed waddankana intan uu leeyahay waddankana intan uu leeyahay marka xuduuddani gaab maaha laakiin maxay tahay waa mark ama calaamad ama wax weeyaan marka waa forming without forming gap gap marka aan la sameynin ayaa boundary la isticmaalaa haddaba distance from the upper limit of the first class to the lower limit of the second class ayaad kala jarisaa haddaynu ku noqono distance from the upper limit of the first class waa 14 iyo distance from the lower limit of the second class waa 15 kala jar 15 markaad ka jarto 14 maxaa ku soo baxay hal maxaa ku soo baxay hal halkii laba u qeyb waa qaacida eg disa rule class boundary markaa waxaad fahmi doontaa 0.5 ayaad kala raacin doontaa labada class marka eg 59 iyo 14 59 waa lower class 15 iyo 17 17 waa lower class 15 waa lower class 17 waa upper class 17 iyo 1 waa lower class 22 iyo 6 waa upper class haddaba saddexdaa bal tusaale aynu ku eegno lower class kasta oo halkaa ku yaalla 0.5 aad ka jarisaa upper class kastana 0.5 aad u geynaysaa waa upper root process marka maxay noqonaysaa first class lower boundary wuxuu la mid yahay 59 eg oo laga jaray 0.5 waxay soo baxday a 58.5 waa lower class isla first class-kii aber boundaries maxaad u geysay 0.5 kibaad u geysay maxay ku soo baxday 14.5 okay kuwa kale saas bay ku noqonayaan kuwa tibik ee you see that class boundary-ga marka maxaa lagu helaa class boundary-ga classes-ka ayaad lower class-ka ka jaraysaa 0.5 aber classes-ka sidana waxaad u geysaa 0.5 class boundary-gaas waa muhiim ee class boundary-gaas waa muhiim waxaa kaloo muhiima oo aad u fiirsan doontaa cumulative frequency-ga waxaa kaloo muhiima relative frequency-ga waxaa muhiima midpoint-ka eg waxaanu dhan maxaynu usoo saaranayna waynu isticmaalaynaa frequency-yadu waa muhiim waynu isticmaalaynaa eg markaynu graphics-ka aynu samaynayna okay frequency distribution tusaalahan kale ee kadana tusaalahan table-ka soo table-ada ayaynu ku form garaynaa kaa hore wuxuu ahaa casharka qaybtii hore oo aynu revision yar ku samaynaynay the flowing data waxay u taagan tahay balagu da'da 30 arday in statistic class oo dhigta bu in xog xisaabeedka class-ka xog xisaabeedka ee statistic class-ka dhigta
construct a frequency distribution that has five classes ay ku lagu si maxaa lagu yiri five classes waa inay yeeshaan frequency distribution kaas baa qaadada dadka age of the students ka qoon soddon ki arday ku waa mid stadium tan weyn waa ardayga ugu yar classka ardayga classka ugu weyn waa imisa waa 54 ardayga classka ugu weyn waa 54 ardayga classka ugu yarna waa stadium halka waxba kaaga soo baxay range soo maasha the number of classes ki waa shan baa lagu yiri sax the minimum data entry is 18 data entry-gaaga ugu yari muxuu noqon doonaa 18 maximum entry-gaaguna muxuu noqonayaa 54 de waa labadii data de waa kaate minimum data entry-gaaga waa misa state waa data ugu yari the lowest value highest value-guna waa 56 intaa meega fahantay so the range muxuu noqday 36 36-kan xagu ka yimid muxuu ka yimid 54-ka maxaad u qaybisay ayaad ka jartay 54-ka maxaad ka jartay stadium maxaa ku soo baxay 36 okay divide the range by the number of classes saado hesho class width demi god fahmisa 36 maxaad u qaybinaysaa 5 soo ma sheekh okay 36 maxaad u qaybisay 5 maxay ku soo baxday 7.2 round up macnaha 7 ka kuma soo culinays mar walba haduu point yimaado dhinaca ay u badan tahay xisaabtu u badanayso ayaad iyad raacinaysaa ayaga halkaa u fiirso round up round of more no wareeji lagu moodan oo wareeji waxa ayaga saawn ma 5 bay ka hoosay saab sawe ka sarreysa imiga 5 bay ka hoosay tu soma wan isku ignore gareen lahayn 7 bay noodan lahayn sax laakiin imiga round up ay galka isteelali round up to 8 marka imiga maxay noqotay class wadki 8 kuma exam kiba wali ku jirnaay the minimum data sax was stated soma hin tam hin isma doona lower limit kade wad garanaysa marka classes ka sameeyay lower limit ka maxaad ku bilaabaysay the lowest value to find the lower class limit of the remaining class adesh ma had samaynaysa width ki sideeda umad ku daraysa add the width or aida to each lower limit marka waxaanu mar sideed tan lagu daray sideed shakhsa ma wakate sideed tan marka sideed ku darto lix labaatan marka sideed ku darto afaris marka sideed ku darto labiya afarta marka sideed ku darto anson kont marka imisa hadashay sideed class bay halkaas ku noqonaysaa the upper class limit kiina muxuu noqonayaa upper class limit waa maxay second class limit ka of the lower limit second class of the lower limit waa imisa waa 6 iyo 20 tusaale hore oo dila fahansan tahay flasha 6 iyo 20 kun halka jirta waa 5 iyo 20 marka is ashaq 5 iyo 20 kun maxaad u geysan hadana 8 diide table key make tally more each taliga samayn doontaa oo taliga maxaa frequency gaad ka dhex raadin doontaa okay waa ka qaydadu waa tan tashaq 8 to 25 maxay kan haddaan iminka eegno qaybtan hoose lower class gaseed ku heshay 18 ka umbaan u geeyay 8 imisa ku soo baxday 6 iyo 20 6 iyo 20 umbaan u geeyay 8 imisa ku soo baxday 4 iyo 30 umbaan u geeyay 8 imisa ku soo baxday 2 iyo 40 maxaad u geysay 8 kont shanti class meen ku buuxin kanu yimo upper limit kan first class ka seed ku heshay second class ka lower limit kiisan umbaad halka jartay be maxay ku soo baxday 5 iyo 20 markaasa 5 iyo 20 kuma u geysay 8 worth ka wata ku soo baxay taliga fiirso sidaa taliga waxa lagu 8 iyo 20 8 iyo 10 ilaa 5 iyo 20 maxaa u dhaxeeya waxa u dhaxeeya eeg waxa u dhaxeeya 3 iyo 10 ee 1 2 3 4 5 deyn kood garanaysa 1 2 3 4 5 12 16 farqo ziyadeed maxaa noqonaysa 16 8 4 3 2 okay daatadaad haysatay daatadaan haysanay baynu maxaynu rabnaa 8 iyo 20 8 iyo 10 ilaa 6 iyo 20 inta u dhaxaysa tableka koobaad ee qura imisa u dhaxaysa isla stadium saynu takoobaad u helno mar walba frequency iyo taariga takoobaad saynu helno stadium tuban kow 20 waa 2 20 waa 3 20 kan kale waa 4 soo ma jirtay table kan 19 ka ku dar 5 19 kan kale ku dar 6 19 kan kale ku dar 7 4 ku dar 4 ku dar 7 8 19 ku dar 9 20 ku dar 10
ku dar 18 19 ku dar 20 21 ku dar 20 kale 13 13 frequency-ga koobadi mar 18 ilaa 25 maxaa u dhixiyay 13 de kuwa kale saas ma ku soo saari karta soo ma wad fan santa be ka dhigta sax ku maxay wa hs soo ma halka maxay yala number of students kiba frequency go giya inu soo saari waka soto marka soto waa inay noqoto say ku noqonaysa isku soo gee wa soto sidii saddex iyo marka sidii u geysaa kuubi laata kuubi laata marka u geysaa afar wa shan iyo laata shan laata marka saddex u geysaa sidii laata sidii laata marka laba u geysaa soto age of the students midpoint say lugu soo baxay ha in ku wadaga ka taqaan midpoint waxa sameeyaysa uu studio tuban ku baashan la tanku geenisa labana waa u qaybinaysa soo maayn horta ha arday ulibu fasay the midpoint of a class is the sum of the lower and upper limit of the class divided by 2 wakata taa dina wata the midpoint is sometimes called class mark wakata midpoint magaca kale ee loo yaqaan waxa la oran karaa baa waxa la yiraahdaa class mark okay the midpoint ki waka okay class midpoint abadani inta yar waku say okay this inta yar waku say taayib mar mesh kharabni oy no tally ma ka waxa kale waa state aan ku riday soo raacay okay waka that's salaam soo ana qaadida markuu ino tuso halka qaadida qoray no tally then waa kan exam okay mid point ki soo saar sidii iyo toban ilaa shan iyo labaad de labadooda isku geey laba u qaybi ay soo baxeen 51 21.5 labadan aad isku geeyay mise soo baxday 4 iyo 3 laba u qaybi 21.5 labadan waxaa labadii loo qaybay 21.5 and so on day ha xisaab kale mid point yada ku sii xiga ma heli kartaa ardayow ha sidaad ku heli kartaa waxaad ku heli kartaa horta class wadidku muxuu ahaa class wadidku wuxuu ahaa labo lix afar may imisoo ahaa sideed soo may class wadidku sideed diin hadaad kulba u sii geyso dhaatada adoon waxbaba kuwan isku qaybinin ayaad helaysaa macnaha adigoo intaad isku soo geysay isku qaybiyeen bay u dhigan tahay marka xabadda koobaad adaad hesho you can make marka the rest of the midpoints ama class mark midpoint iyo maxaa isku macnaa bay nuli class mark relative frequency ga same ku helay arday wax xusuuso relative frequency ga waxaad ku helaysaa frequency gan oo each class kasta aad u qaybisay total macnaha 3 loo qaybiyay 3 8 loo qaybiyay 3 افر لو بيبي سوت ان سو ذاتس اوكي سلايد كان كلامي سيكون اللي بسيط لكن ما كان سلايد كان بحين ربنا هيك كلاس ميد بويت كيف سو صارينا اوكي سلايد تبع لو قيبي سوتون اوكي شوف مركز مركز اسمح لك صباحي 0.433 هدي هذا برسنتج بده شهر ترى كله فوق waxay ku soo baxaysaa 43.3% sama intanun haddaad u sii geyso class midpointka xitaa way ku noqonaysaa moogtay marka 0.266 unbay ku soo baxaysaa markaad isku sii qaybso ilaa relative frequency-gu uu kuu soo buuxinayo hal eg relative frequency-gu wuxuu sax ku yahay marka 1% ku soo baxay ama marka percentage 1 ay ku soo baxdo marka percentage beddeshana 100 ay ku soo baxdo saana maxaynu ka helnay relative frequency cumulative frequency ku soo dhayn jiray ta qaadida ma ku sheegay cumulative frequency waa sum of the frequency of that class and all the previous classes in isku soo geyso waka sodon sidii tan ila shan laato was dhayto okay
saddex tobanka wax ka sareeya ma jira may saddex tobanka ma soo dhigaysa laakiin wixii ka dambeeya ha intay soo geynaysa right you see that ilaa aad hesho total number of students cumulative frequency-gana saasaa lagu helaa okay see loo sameeyo haddaba charts-ka inu galayna frequency histogram frequency histogram waxaan isticmaali doonaa charts-ka histogram polygon iyo o-chiefs okay frequency histogram-ka is a bar graph weyaan bar graph weyaan that represents the frequency distribution of the dates wuxuuna tusaa frequency distribution-ka data set-ka inu ku sameyno okay hadaba ruulkiisu waa kan the horizontal scale is quantitative horizontal scale wuxuu noqonayaa quantitative macnaha laynka egsta wuxuu noqon doonaa quantitative ila egsta wayba egsta wayba in sameynna soma egsta hadii jeer waxay noqonaysaa balari quantitative maxaad ka dhigantaa eriga numbers bay noqonaysaa ama ha noqoto discrete oo number caadi oo tirsamaya oo tiro tirsama ha noqoto ama ha noqoto continuous oo number ha noqoto decimal ama fraction discrete markaan leenahay waa number tira caadiya sameynaya waa 1 2 3 4 5 6 7 saasoo kale markaad leedahay continuousna waa ama friction oo 1.2 ama decimal wax saas and measures the data value marka had iyo jeerna muxuu horizontalku aad dhigi doontaa histogramka data value guna ku measure gareynaya the verticalka oo egaskiya frequency-ga dhigaysa okay consecutive bars must touch waa inuu istaabta marka inuu istaabto haddaad rabto kontekst farisku maxaad isticmaali ma class limitki baad isticmaali ma class boundary baad isticmaali ma midpoint baad isticmaali maxaan isticmaalaa keeba istaabinayo no gaps meaning arday wax xusuuso right class boundaries okay maxaad isticmaalaysaa class boundary class boundary muxuu sameynayay no gap marka isagaa touching ka sameynaya inay istaabtaan labada bar ee uu ka samaysan yahay histogramkani inay istaabtaan labadii bar ee kastaaba maxaa keenaya class boundary inaad isticmaasho haddaad class boundary isticmaali weyda maxay ka dhigan tahay dee isma taabanaya marka kuwa kalaa loo isticmaalaa muxuu kuri marka class boundaries are the numbers that separate the classes without forming gaps between them oka intaa mila fahanti the horizontal scale of the histogram can be marked with either the class boundaries or the midpoint. Midpoint is a point specifically, isaguna wuxuu keenaya touching. Example. Isla ardaydii imika age of the students ki sadonki arday baynu samaynayna class boundaries. Class boundary go gida wanaag soo samaynayo inoogama baahna samayn. Class boundary go muxuu noqonaya? Adiga arkay. Ee 18 ilaa 22. Maxaa samaysay 18 waxaad ka jartay 0.5 waxay soo baxday 17.5 shalaatanna maxaad u geysay 0.5 okay 25.5 and so on class boundary work kaasay isticmaali doonaa okay saddexda three most commonly used graphs in research waxay yihiin histogram frequency polygon iyo cumulative frequency graph ama o-chiefs baa ama o-chief wax saasa aduu akhrintiisa muhiima ha laakiin magacan kale waa loo yaqaan maxaa kale loo yaqaan cumulative frequency graph no walaa yaqaan okay graphs kan horta faa'iidadooda anaga graphic representation maxay muhiim yihiin purpose of the graph in statistics is to convey waka is to convey wa inaad gaarsiiso the data to the viewers dadkan arkayaasha ama daawanaya ama ay rabo inay fahmaan in pictorial form qab sawir weyn aad gaarsiiso easier for most people to understand marka graph ku sameeyso dadka way fahmi karaan the meaning of the data in the form of graphs they can also be used to discover halka xitaadku waxay ka ogaan karaan trends ka change ka iyo pattern ka habka in a situation of a period of time ay u dhacday useful way in getting the audience's attention dadku way kula soconayaan marka graphs ka tusto wax badan bay fahmayaan xilligaad hadlaysa speaker presentation ka sameeyayso graphisku macno ayay ku sameynayaan ay dadku attention kuuga aad ku soo jiidanayso procedure-ka muxuu ahaa draw and label x and y okay maxaad sameynaysay x iyo y axis x iyo y axis mar walba x and y axis baan sameynayaa
choose a suitable scale for the frequencies ka wa tooraysaa cumulative frequency and label it on the y-axis. Represent the class boundaries for the histogram or OCHIF. Class boundary-ga markaad histogram samaynaysa waa isticmaali kartaa, markaad OCHIF samaynaysa waa isticmaali kartaa, ama midpoint for the frequency polygon markaad samaynayso on the x-axis. X-axis-ku had iyo jeer muxuu ku noqonayay? Quantitative number ayuu ku noqonayay. Good. Plot markaad the points and then draw the bars or lines. Dee meesha isku xidhaysa markaad sawiraysa. Okay. Frequency histogram-ka koowaad aynu soo qaadan. Waa kan. Way, frequency histogram kan muxuu ka samaysan yahay? X iyo Y u fiirso. This waa X. Horizontal kan. Vertical line kan waa maxay? Waa Y. Way, da'di ardaydeena markaan ku noqono, age-skeenu kugu yari wuxuu ka bilaabmay 18. Kugu weyna wuxuu ahaa 40. Good. Intaa markaad haysata haddaba, waxaad isweydiinaysaa halkan broken axis baa la sameeyey. Oo labadan lay waxa ku sheegaya, macnaha zero-ga kama bilaabmaya X-ku. Muxuu nooga bilaabmin no zero qof dee age-kiisa ka bilaabmay ma jiro. Marka broken line-kaasi ama zigzag yar baa lagu yara sameeyaa, waad fahmi doontaa markasta ood aragto it means wax zero ka bilaabmaya maaha. Marka maxaynu dhigi doonaa halkaa points-ka, waxaynu dhigi doonaa halkii ugu hooseysa maxay ahayd 17.5, maxaa ku xigay 25.5. So mayn 25.5 ilaa iyo haddana 33.5, 33.5 ilaa iyo 41.5, 41.5 ilaa iyo 49.5, 49.5 ilaa iyo 57.5. maxaa samaysay imika kan yahay macnayn kara? Waa class boundary. You see that? Waa class boundary maxaa? Waa class boundary. Ilaa 18 baa hayda. Class boundary maxaa laga taray? 0.5 lowerkiisi waa ka. 17.5. Halkan maxaa la dhigay? Frequency. Frequency-gani imisu ahaa? X0 ilaa iyo maxaa la qoray? 14. Daatadeena maxaa ugu badnaa? 13 frequency. Markaasa, marka maxaynu isticmaalnay? Min 0, min 2 ay noqonay. 2, 4, 6, 8, 10, 12 iyo 14. Waa doon table-kii sidaa u jeexday. Kadib, maxaad isku qaban doontaa? Bal daatada koowaad ee frequency-ga table-ka ilmihii yaraa, age-ka ubadka, 8 iyo 10 ilaa iyo 5 iyo 20. Imisa ubada, imisa ardaya ayaa u dhaxaysa? Macnaha da'da ugu badan ee class-kaasi imisu ahaa oo dalka ka arkaysa waa 13 arday. Waa da'da ugu badan waa 18 jir ilaa 25 jir. Okay, marka graph-kaagi wuu imaadaba. Graph-kiina maxaan samayn doonaa? Waxaynu samayn doonaa intaan halkaa ka kicinno oo 17.5-ka korkeeda aynu sidaa uga kicinno, ayaynu maxaynu gaarsiinaynaa 12-ka korkiisa, 12-ka ilaa iyo 14-ka dhexdooda, 13-ka. Saasaynu usoo wadi doonaa. Haddana maxaynu ku soo xidhi doonaa? Waxaynu ku soo xidhaynaa 25.5. Waka. That's. You see that? Kikileg. You see? That's. Imika maxaynu samaynay? Frequency histogram. Baris. This. Baris palada. Rectangle-adan aan samaynay. Baris palada. Baris are touching. Okwa. Way istaabanayaan. There is no gap between them. That's why we use it. Aynu isticmaalnay class boundary. You see that? Baris are tajin oo ku istaabnay. Marka maxaynu nidhaahay? Waxaynu isla fahannay. Waxaynu isla fahannay marka koowaad inaad samaysato X iyo Y. X iyo Y markaad samaysato, X-ta maxaad ku qortay oo horizontalka waa age in years. Halkana waa maxay? Waa F, waa frequency-gii. Age in years-ka maxaad soo qaadatay? Class boundary-gii. Class boundary markaad soo qaadatay maxaynu samaynay? 13. 8 buu ahaa 25 ilaa iyo 25.5 ilaa 33.5. Okay, da'da ugu yar ee 94 jir ilaa iyo 80 jir, laba qof unbaaba halka u dhexeeya. Marka class-ka laba qof oo waaweyn oo da' unbaa ku jira oo kontonka ka sarreeya. 40-ka ilaa iyo kontonkana 3 arday baa u dhexeeya. 30-ka ilaa iyo 40-kana waxaa u dhexeeya 4 arday. 25-ka ilaa 30-kana maxaa u dhexeeya 8 arday. Ardayda ugu badan class-ka da'doodu maxay tahay? Waa 18 jir ilaa iyo 25 jir. Waka. Draw a frequency histogram for the ages of students. Way naga samaynay. Inagoo isticmaalnay class boundary. That's frequency histogram. Waka. Relative frequency histogram haddaad isla kii unku samaynayna 30-kii arday da'doodii. Relative frequency histogram-ku has the same shape. Qaabka
waa isku mid and the same horizontal scale way wa haga horizontal scale kana wa isaga mid as the corresponding frequency histogram okay ma hada istimaalad wanta ek wa isku mid baa shay haga no fiirso class boundary ma toos yaala halka relative frequency ba yaala ma ha isbedelay area-daas ma isbedeshay ek you see that relative frequency wala istimaalay wa digarkay relative frequency 0 0.1 to 0.2 0.3 0.4 0.5 relative frequency ga way wariga markii u fiirsada markaan sameeyayni relative frequency god that's relative relative frequency waka you see that relative frequency gain waka was 0.067 0.1 0.1 0.2 0.4 hadaan tan skill u dhahta maxaad sameeyaysaa markaa iyagii baad ku qoreysa halkii horizontal vertical line maxaynu sameeynaa vertical line maxay ku qornay relative frequency okay relative frequency gain halka ugu sareysa 0.46 so mean okay marka 0.5 fingers isin marka maxaynu qornay 0.1 0.2 0.3 0.4 0.5 midba 0.1 baa waxa soo markaas okay table marka sameeyayno 0.17.5 ila 25.5 maxay soo baxay 0.433 0.4 markuu kan yahay ila 0.5 gaadayso de shan line markaad u qaybiso saddex line markaad marayso 1 0.041 0.42 0.433 isaguna baris are touching weeyaan relative frequency ka waa maxay bariskiisu way is taabanayaan frequency polygon ka frequency polygon ku keri duwan frequency polygon is a line graph that emphasizes isagu xoog u xusaaraya continuous changes ka frequency-yadu ay sameeyaan so imi kam hadal ki doonta ase dots buu isticmaali doona oo ek 13.3 21.5 29.5 17.5 45.5 midpoint ki bahay this was class midpoint marka 13.5 ek points ka waa laga bilaaba frequency polygon-ku waa inuu ka bilaabmaa x ka waa inuu ku soo dhamaadaa x ka marka ek line kan x ka waa ka ku dhamaaday waa ka bilaabmaa ka bilaanshahaasi kuma jirto in maxay ahayd inay tirada meesha ino taalay laakiin graph ka ayaa lagu bilaaba q halka ku sareysa maxay maray 13 8 4 3 2 aan baka kan ma jiro isaguna laakiin ku soo xidhan kana maxaa la yiraahdaa frequency polygon balada frequency polygon cumulative frequency graph ama OCFT is a line graph that displays the cumulative frequency of each class at this hour class boundary marka isaga maxaa isticmaalayna class boundary baan isticmaalayna this is what igar key still waa class boundary laakiin ek shape ku ka duwan yahay maxaa la sameeyay ee ku ka bilaabmay laakiin kuma dhamaado difference between an OCFT iyo cumulative frequency polygon ek maxaa u dhaxaya waxa u dhaxaya kani wuu ka bilaabmaa se kuma soo dhamaado kuma soo laabmayo kii hore wuu ka bilaabmaa wuuna ku dhamaadaa marka maxaa 7.5 ilaa iyo 5.8 cumulative ku sodon buu ahaa wadigaarkii cumulative baa la dhigay 0.6 12 baa loo dhaxay 8.4 sodon marka 8.10 ek waka ilaa kuwa ugu badan 8.10 bay ahaayeen soo markaas 3.30 okay muxuu maray cumulative frequency kiisu wuxuu ku dhacay ilaa 5.20 ilaa 19.5 and so on the graph ends at the upper boundary of the last class kiisu wuxuu dhamaa okay kaana maxaa la yiraa cumulative frequency okay cumulative frequency ga table kiisi ugu dambeeyay waa inaga imka sameeyaynaa cumulative frequency waa cumulative frequency cumulative frequency waa kana isticmaalay 3.12 12 13 14 cumulative frequency maxaa isticmaalay OCFT ama cumulative frequency graph ayaa isticmaalay okay halka almost waxaynu ku gabagabeynay graphs ka soo sawiro waxaan soo raacin doonaa mid aynu warqad kaga yara shaqeynino oo aan anigu gacanta ku sameyn doono si ardayda qaar haday aad u fahmi waayaan table ka sida buugga loogu sameysanayo aan mid gacanta ka sameeyo ayaan u sameyn doonaa laakiin arday waliba waxay la tahay waa fahmaya
xisaabahan had iyo jeerna waa wax nagu soo noqnoqday oo aynu soo dhiganaynay intii aynu waxbarashada wadnayba. Waayo aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.